ciidamada isku dhafka ee magaalada gaalkacyo ka howlgala ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaaladaasi waxa ay ku soo qaqabteen 20 ruux oo ku eedeysan falal amniga lidi ku ah sida warbixinta warkaanu magaalada gaalkacyo nooga soo diray wariyaha cabdirasaaq maxamed axmed iyadoo weli magaalada gaalkacyo ay ka soconayaan howlgallo xoogan oo lagu sugayo amniga gobolka mudug isla markaana ay iska kaashanayaan ciidamada militariga iyo booliiska federaalka soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada galmudug iyo puntland ayaa waxaa maanta taliska ciidanka booliiska galmudug uu soo bandhigay ku dhowaad 20 ruux oo ku eedeysan falal dambiyeedyo kala duwan oo lid ku ah xasiloonidii amniga ka jira magaalada gaalkacyo kuwa lagu soo qabtay howlgallo saacadihii u dambeeyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliiska xasilinta gobolka mudug ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada gaalkacyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug gaashaan la sare cabdi jaamac cabdulla xabeeb oo la hadlay warbaahinta qaranka kadib markii uu saaka taliska qaybtu uga warbixiyey falal dambeedyada ay ku eedeysan yihiin maxaabiistan ayaa uga mahad celiya ciidamada xasilinta gobolka mudug ee milatariga iyo booliiska howlgallada iska kaashanaya isla markaa lagaga hortagayo qaswadayaasha diida nabadda dalka isagoo dhanka kalena faahfaahin ka bixiyey falal dambeedyada lagu soo qabtay eedeysanayaasha maanta lasoo bandhigay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa runtii saraakiisha ciidanka booliiska ee galmudug iyo muxuu ahaayey ciidanka xasilinta xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii isku taxallum jiray in gobolkan ammaankiisa ay soo celiyaan soona celiyey aada iyo aada baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa TV-ga qaranka oo si maaragtay joogto ah uga shaqeeya deegaankan iyo waxaa ka jira xaaladaha ka jira dhallinyarada caadaystay inay ammaanka maalin walba ay ka hor yimaadaan amaama dadka deegaanka jooga ay dhacaan naftooda iyo maalkooda in badan baan uga dignay, in badan baan ka wacyigelinay. Waxay soo dhaceen awr dadkii deegaanka deganaa awrtiis ah, qaar waxay galeen wadada oo baabuur islaameed baa la xabadeeyey, dhammaan gacantaan ku soo dhignay waa xirxiran yihiin. Waxaan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa ciidanka xasilinta ee xoogga dalka iyo ciidanka biliiska muxuu ahaayey gaalkacyo qaybta gaalkacyo labadaba iyo isku darkaba waa u mahad celinayaa. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, gaalkacyo.